وفدي هو جامعي مدحوين كحجين كجمهورية الصومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل السيلعي كان من دهاين حملة كترسن قلها وزير ده قدومي كحجين كهاي الدنرات حلو بنا كترسن قلياش الدجان كأي هرجيسة يبورنا أضيال يحملة كترسن قديقة هر قرن عبارةها أي هولجل كي gurmadahan gaadiidka lagu rarayay dadka iyo duuyada ay naafeeyeen abaaraha gobolada Awdal iyo Salal waxay si rasmi ah maanta uga bilaabeen deegaanada Kalawle oo ilaa 20 km u jira magaalada Lugaya sidoo kale deegaanada kale oo ku dhow deegaanada ay ka mid tahay Garissa ayaa iyadana hawlgal kuwaas oo kala ah ay ka bilowdeen waxana hawlgalkan ka qayb qaadanaya in ka badan 20 baabuur oo ku waaweyn xamuulka waxana markii ugu horeysay indhahaygu ay qabteen gaadiidka la rarto amma lagu dhaansado dameeraha oo iyagu gaadiid u ahaa dadkan reeguraaga oo abaaruhu ay naafeeyeen kadibna intoo la qabto gaadiidka iyaga lagu rarayo taasi oo tilmaamaysa heerka abaartu ay gaarsiisan tahay sidoo kale waxa ay indhahaygu qabanayeen qaybaha kala duwan ee wafdigan masuuliyiinta ah oo dhamaantood ka qayb galaya qof kastaana dhinac uu kaga hagaagi karayo oo hawsha ka qabanayay dadkan wala way yihiin dad reer guuraya haddana ma ay jirin hanti buuran ama hoy loogu yimid goobaha ay deganaayeen oo markaas culays ku keena gaadiidka balse alaabta laftigeeda ayaa ahayd mid aad u kooban maadaama dadkani ay bilihii ugu dambeeyay la tabacsanaayeen oo ay la rafaadeen dhibaatooyinka abaarta qaar ka mid ah dadweynahan ayaa dareenkooda muujiyay iyo sida ay u arkaan waxna oo dhaqaaqay ma jirto nafarqaan buu dadku sida isku caruurtii anagii sida baan isku wara taagnay waa ka way ilaahayna xaaladda waan soo gaaray madaxweynaha iyaga iyo dawladdeeda waxaan leenahay allah noo sii siyaadiyo arsaaqadoodan allah soo wixeyo maantana waa kaasi fiican baan noo soo dhaweeyay kolka haddeetana waxa la doonayaa in roobkaas sidii haddeeto loo waxaynayay ilaahayna hanin maqsado dawladdeedana ma salaamayna iyo madaxweynaha iyagana ilaahay soo siyaadiyaan intan galinkan damba 15 cisho iyum baan dhaka biyana weynay baadna weynay xool inaga wala ku feen sakarad wala dhac ay wixiba naga wala hadhay halkan guudkeen magaaladan guudkeedan kaga wala tagnay ba dameerahiina in badan waa ka adii arigi way naga wala dhamaade haye awrki uu naga baqtiye dameer way naga baqtiye haye shaah ahmed uu baan cabna haye dariiska cad baan cunna haye isla awel haye waa nafaqo beel haye xanuun uu noogu beer haye waa ka sida kalana labadii ilaahay baan iskana alxamdulillaah in dadadu dadad jirtay weli abaartan oo kale ma maqashay ma la kulantay may lama kulmin mana maqal haruur ka ma iska caanaysana shaahana waan caanaysanayn in xooluhu waa in baqtiday in nool wayno way haanayay ubadkii hareed baa naga mari anaga xanuun baan helay in ubadkii uu naga dacday waxa le waxaan sina waan weyn iyadoo geesta kalena uu wafdi ka socda dalka Isutag ee Imaaraadka Carabta oo ay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Samson Cabdi Aadan hoggaaminaysay ay wafdiga ku soo biireen isla markaana indhahooda ku arkeen duruufaha qalafsan iyo daranyada ka muuqata dadka iyo duuyada ay abaaruhu naafeeyeen xubno ka mid ah guddiga abaaraha wasiirka wasaaradda maaliyadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhammaantood tilmaamay hawshan iyo sida ay uga go'an tahay dawladda Soomaaliland jawgan lagu warran karo ma ay dawadiga arkay jawgi lagu warran karaya arurti rayid halkay wadan yi wadiga arkay cunta la'aan tahay soo wadiga arkay daadoodi wadiga arkay way wada cabalaayin waxa laga yaab wax ay cunaan ma tahay dusudahoodi waa kuwa guri ma leh meel ay seexdaan ma leh xaradu waa taa
ilaahay wuxuu keenaba waa ilaahay baa loogu mahadnaqaa ilaahay baan aynu baryaynay inuu ilaahay ka dulqaado waxa weeyaan dee waxay leedahay naxdinteeday leedahay laakiinse haddaynu u qaadanno imtixaan aynu u qaadanno inuu ilaahay wax nagu tuso ilaahay muu kari waayin inuu maanta roobka soo daayo laakiinse waa imtixaan inaynu wax ku qaadanno iyagana ilaahay uga gargaaro inuu u ducayno unbaan ku hadl laakiinse halkan waxaa taala dhibaato aada u ballaadhan caruurtaa yaryar ee gaajoonaysa ee ah haraadka halkaas sidaa leh waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu u baahannahay maadaama aynu aragnay inaynu wax ku qaadanno marka ilaahay baynu baryaynaa inuu ilaahay inaga soo badbaadiyo waxaynu saarnaa in dadkanaan waa intii ogol inay noqoto ee ku noqoto degaankoodii waxaynu saarnaa baabuurta aynu saarnaa sahaydoodiina waynu siinaynaa kadibna waxaa la geynayaa halkaa xuduuddaa la geynayaa halkaana waxaa loogu diyaarinayaa waxay maalma laba cisho ku cun lahaayeen ku nasan lahaayeen kadibna sahayda ay ku tegi lahaayeen ku gudbi lahaayeen yaa kaaaa insha allah marka waynu daalnaa maanta operation wuxuu ka bilaabmay halkani isla markaana howlgalka wuxuu ka bilaabmay halkan buu ka bilaabmay islama halkii kale wasiirka arrimaha guduna uu ka bilaabay isaguna oo wuxuu isna geerse agaarkeedina iyadna waa laga ranayaa halkanna waxaynu ka ranaynaa maanta ilaa 8 gaari oo qaadi karaya ilaa 40 qoys qaadi karaya ilaa 50 qoys ayaynu ka ranaynaa goobahan aynu soo socono maanta ilaa intaynagu qaataba howlgalka waynu wadaynaa 8 gaari markaynu buuxino iyaynu dabadna operationkeena ama howlgalkeena waxaynu wada wareegi doonaa geersana wareegna halkaasaan hawsha haddeed ka maamuli doonaa hawshii xaggaaro ka socota halkan oo kaway ka socotaa runtii markaa waxaan leenaa ummadda reer soomaaliya meelay joogaanba iyo beesha caalamka hawsha culays badan badan baa yaalla inta la qaadayo waxaa ka badnaanaysa inta aan la qaadi karin ama weli iska sii fadhida ee halku aad la sugaysa marka dadka waxay u baahanyihin gurmad runtii aad iyo aad weyn baan ummadda ugu baaqaynaa cid kastoo maanta waxse wax haysatana in ummadda wax soo gaadhsiiso qof walba maanta ummadeena harka fadhiya ee maarata magaalooyinka waaweyn fadhiya waxaan ku boorinayaa nin walba wuxuu maanta soo qaadi karo ummadda inuu soo gargaari karo uu soo gargaaro janna maal halkan bay taallaba leh khabar maxamed cakuule iyo sabatar maxamed maxamuud sabatar yare saadaa maxamed caqli hadi warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan ceelka kalowle gobolka awdal